بسم الله الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنتيتو هل كان وحنا نسون نمت مناسبة أن كسر بندقة إنه مرصحافة أن كسر بندقة إنه وحيابه شقوين أو عقبتين عيدا مذو عيدا مذا بنتلان شلي هو تاريخ ذو عهد سديدي بشي سديدات لابكن لبيا لواتن عيدا مذا أمامكو قبل كا مذو قارهان دك مذو قل دقب وحي قبتين قرحيو وسيدي قاري دينا قاري قاسو كيمت كوفرت صوماليا وحو وذي قرحيو قلب كلا قسم هي قرحيه ذا فيسيو بطريو رموديو فيلوين يحيى ابدا قلب ان ددك ان خبرته اوله او اقونته اوله ان قرحيده marka ay sheegeen marka ay arkeen ay sheegeen ila 150 qarax in laga sameyn karo taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad umada Soomaaliyeed laga galayo iyo jariimo marka ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay qaraxa qabashadiisa taasina waxay ka dambeysay kormeerro iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyay toddobaadkii hore oo xuduudaas guldugub ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada gobolka mudug gaar ahaan degmada guldugub qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teesan gobolka mudug aan ku boorinayaa oo kula dardaarmayaa inay baabuurta bermudada ah oo wadooyinka aan loogu talagelin maraya ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya haddana qaraxyada noocaan ah soo dhexgelinaya qaraxaani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii la ku rooyaan raf ah taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay inaga soo geli karaan sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland gaar ahaan gobolka mudug in xoogga la saaro ummadda Soomaaliyeed in loo turo lama rabo ummadda Soomaaliyeed oo dad muslimiin ah waxa 150 ka qarax ummadda Soomaaliyeed baa la rabay meel kasta ha joogtay in lagu baabiiyo ama dowlad deegaanka ha joogto ama galmudug ha joogto ama Puntland ha joogto ama meel kale ha joogtay waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah waxa lagu baabiinayo qof kasta oo Soomaali ah oo rabo ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyana in laga qabto waxa weeye waa waajibna saaran kulligeena ummadda muslimiinta ciidamada iyadoo gaar u ahayn aqoonyahanka odayaasha dhalinyarada guud ahaan waajibna saaran weeye inaynu ilaalino deegaanka iyo dalka waxay wax u dhimaya waxa weeye in ummadda lagu gumaada lagu talagalay taasina taasaan kula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaar ah haddii la ku roon yahay u bogaadinayaa ashqaasi sida gaarka u qabatay oo aanu si gaar ah u abaalmarin doono haddii la haydmo abaalgud iyo dalacsiina la siin doono waa si gaar ah haddii la ku roon yahay ugu mahadcelinaya halkan waxyaabahan iyo wax badan oo ku daba jira meeshay ka yimaadeen meeshay ka waxyaabaha la socday wixii ka soo horreeyay intaba baaritaanka waxa weeye ka hor dhicmayo baaritaanka keeni doona ciidamada ammaanka iyo laamaha baaritaanka bay u taalaa insha allahu tacaala dadkana waxaan rajaynayaa inay gacan nagu siiyaan mar haddii aan soo badhignay waxyaabaha noocan ah iyagana waxa weeye noloshooda iyo badbaadadooda ku jirta.